كلن تو عنو ولا سندا وذيل هلكوا مقال كتيفي واحد كوسو لو واتن برا مشورات كنا قد بدا ينو كي جدا نو حقيب كنا قنية إذا ماذا دولة الصومالية ودجال كي يقول عسلاقو قاري شباب كوسو نا قيب بدا نو كم يدا قبل هذا شباب لا ده إيران يقل جدود هذا ما مدوك دجال لا يا كصعدة شباب جدود كي يلو جو جل يا إن كبد العفرت عن دجال لما يال شباب كتر سن أفجوا يا يلو جدلي وركو جدا بيم دحوينها الصومالية أو وروين كنا واقعي taliska ciidamada milatariga soomaaliya oo dagaalka hogaaminaya iyo qorsho aanu caadi ahayn oo loo diyaariyay wejiga labaad ee dagaalka wararka ugu dambeeyey shabaab iyagaa isbaxreeyey kadib weerarka ismail dowladdu waxay go'aansatay weeraro culculus wararkaassaxba barnaamijkeenna faaqdaad iyo falanqangaara ku samayn doonaa soo dhowaada warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka dhacay qaybo badan oo ka mid a gobolka mudug gaar ahaan koonfurta gobolkaasi دعالك واحد ويمد كدي مرك عيد مدة دولة دي يكون ديجان كي وارع لسكو قادين فريسمع عصبة والشباب يكسر ما يستين دولة قبل كمدوك وحنا كدي بهالكاسي كده عايز كهري ما توصل سراكير كتسمى لترجع سماليا يا شيعين دعالك يقول كن جارين إذا لمرك أنا يجمع لسكو جارسيين من الجهات كقحة الشباب سدوا كلا واحد دعالك بربر سعودي duqeyn culus oo lagu garaacay goobaha ay ku dhuumaalaysanayeen xubnaha khawaariijta ka tirsan taasi oo sii kordhisay khasaaraha baaxadda le ee la gaadhsiiyey ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay haatan ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah meelaha lagu dagaalamay waxaana weli soconaya howlgallo culus xaalada ayaa haatan a mid aad u kacsan mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda shabaabka oo ku aadan dagaalkaasi ay guusha ku sheegteen dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada milatariga mudug ayaa waxa uu in muddo ah ka socdo howlgallo oo ka dhana kooxdan khawaariijta ashabaab waxaana mararka qaar ka dhaca dagaalo culus oo u dhexeeya labada dhinac si kastaba dagaalkan ayaa kusoo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey ee kooxda al-shabaab dib u qabsatay deegaano dhaca mudug oo ay ka soo baxeen ciidamada huwunta ah waxaana halkaasi kadib ku noqday ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya iyada oo qayb weyn ay ka noqonayaan xaaladda guud iyo dagaalada baasan ee al-shabaab lagu qaaday diyaaradaha daroonka ayaa qayb ka noqonaya iyada oo qayb weyn ay duleed ka muqdisho iyo deegaano kale al-shabaab lagula dagaalamayo wararkai ugu dambeeyey waxaay sheegayaan in dagaalka culus ee lagu qaaday dagaalamayaasha al-shabaab ay durbadiiba dhalisay in ay muujiyaan jabkii ugu weynaa oo soo gaaray in ay iminka la dacaalayaan dhibaato weyn oo ka soo gaartay weeraradii al-shabaab lagu qaaday fariisimaha al-shabaab ay lahaayeen gebigoodba waa la weeraray xaaladdu way ku adag tahay waxaana lasoo warinayaa in xaalada halis ay ku haysato furmaha dagaalka godadkood ayaa loogu gala shabaabka dowladda soomaaliya dhanka kale waxay sheegtay in kudhowaad afartan ka tirsan maleeshiyaadka ururka al-shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay laba deegaan oo hoos yimaado degmada afgooye laguna kala magacaabo baqhdad iyo sidoo kale baldooska

islamarkaana jaboyn lagu gaarsiiyo kooxdan maleeshiyaadka shabaab war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta federaalk soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkan uu ka dambeeyey markii ciidamada dawladdu ay ka war heleen khawaarij isku aruursanaysa degmadaasi iyo deegaano hoostaga sida lagu qoray war-saxaafadeedka dowladda waxay sheegtay in howlgalkan baldooska ka dhacay lagu dilay afar iyo labaatan ka tirsan khawaariijta shabaab halka kan kale ka dhacay baqhdaad lagu dilay shan iyo toban kale oo iyaguna ka tirsanaa isla khawaariijta dhinaca kale ururka shabaab ayaa waxa uu ku sheegay barahooda tilagaraamka in duqaynta ka dhacda baqdaad ay ku dhinteen dad rayida oo ay ku jiraan carruur warbihinta al-shabaab ee taageerta ayaa dhinacooda sheegtay in duqaynta baqdaad ay ku dhinteen siddeed iyo toban qof oo rayida sheegashadooda ayaanu si madax bannaan loo xaqiijin karin maadaama jabkii ugu weynaa iyagoo uu soo gaaray kooxdan وزير كحيانك وزارة دور وفين <applause> دولة دفرة كصوماليا عبد الرحمن شيخ يوسف العدالة وفيه وإذا ورئيس سيئي وحاو الشيئي معلومات ديرادة إني سنجرين لكن وحاو تلماما إنجب وين لقار سيئي كوحدا قواريشة الشباب إليك ميرا تدعى إيادة ودباة تدي وقوين إلا قار سيئي دولات كمقدشو دق موين دعا قوبلة شوالة دحة شوالة هو سيئي ديگا نكالي آيه مركن شباب كواجهة يان دباة توين وين وحانا لقوبلة ما إن دولات كمقدشو لقاسفة يو دولاد فرال کا سوماليا وحا يفا فاهين كان يكاد عيقى وبدن أو كمي ده غوال کا شوال لاهو إن غواريش دي شباب لغا عرب تري غدهان ديگان ندن إن كستو ديگان ناية كمامولان سكستباها <applause> تعيد مدى قرن كي يجزي أشدت كديجان كوسكاشنا يا هي مالمي وجود بيا شباب الشباب كسي في ديجان الدور وكوي على دنك حبت مقدشو إلا يم مجال هذا مركا يتولين كلا كتر سنشب الله أو حبناها كوحدو أي دوني سي إن دو ماليسي أوسو جلان مقدشو howlgalladan ka dhanka al-shabaab oo bilihii lasoo dhaafay hoos udhacay ama hoos-u dhacu ku yimid ayaa u muuqday in toddobaadadii ugu dambeeyey la dardargelinayo iyada oo kooxdu ay dib u qabsatay deegaanno horay looga saaray kadib markii ciidamada dawladda federaalka soomaaliya ay isaga baxeen habacsanaan kadib markii ay ka baqeen ama ay waayeen hoggaan toosan oo dowladda federaalk soomaaliya madaxweyne xasan ayaa laga doonayaa inuu toosiyo ama hago dhibaatooyinka haysta ciidamadan uu xaliyo maadaama ay furmaha hore ku sugan yihiin waxaana la soo warinayaa in madaxweynuhu qorshaystay inuu qaado wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka a kooxdan si guud ahaan looga sifeeyo dalka dagaallo dhacay ayaa al-shabaab looga saaray deegaano ay maamulayeen dhowr iyo toban sano waxaana sola soo wariyey in deegaanadii laga saaray ay dib ugu soo noqdeen bulshadii ku nooleed waxaana dib kaga hayaamay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyadoo al-shabaab ay suuliyeen labadaba hadda waxaa la soo warinayaa in dagaalada ugu badan ay ka socdaan xadkay wadaagaan mudug iyo sidoo kale galgaduud sidoo kale xadkaay wadaagaan shabeellaha dhexe iyo galgaduud ayay dagaaladu aad uga socdaan taliyaha ciidamada xoogga dalka ibraahim sheekh muuxudiin ayaa hadda waxa uu hogaaminayaa ciidamada waxaana uu ku sugan yahay deegaano dhaca gobolka galgaduud halkaasi oo uu ka wado abaabulkii ugu weynaa si dagaaladu ay usii labajibaarmaan wafdi hogaaminaya taliyaha ayaa laba maalin ka hor gaaray furmaha ciidamada dowladda soomaaliya ay ku sugan yihiin waxaana lagu ballamay in al-shabaab u jega labaad ee dagaalka si toose loo bilaabo al-shabaab iyaga ayaa markan isbaxreeyey maadaama dagaalkii uu joogsaday waxa ay qorshaysteen in ay weerar ku qaadaan hotelka israa'el ee muqdisho ku yaalla taasi oo keentay culeyska laga qaaday shabaab markii dagaalada lagu hayay ma jirin awood ay lahaayeen oo ay kula dagaalami kareen ama xitaa ay ku dili kareen qof shacaba oo muqdisho ku sugan maantase waxay awoodeen in ay soo weeraraan hotel madaxtooyada ku yaalla laakiin taasi beddelkeeda madaxweyne xasan iyo talhiska ciidanka milatariga soomaaliya ayaa bixiyey amar ah in mar kale la wiiqo awooddooda shabaab laguna ciirsado juqaha iyo howdka ay ku dhumaalaysanayaan oo ay ka soo maleegayaan dhagarta ay ku dilayaan shacabka muqdisho oo gebigoodba ay ka aaminsan yihiin in iyagu dhan ay dili karaan wakhtigoodii ayaa sii gabal dhacaya toban iyo dhawr sano oo ay maamulayeen qabo badan oo ka mid a soomaaliya hadda waxay u muuqdaan in waayahoogii uu sii gebagaboomaya maadaama dagaallo culus lagu hayo duqaymo dhanka cirka ah iyo dhulka ah iyo dagaal foolkafoola ayay lala gelaya al-shabaab waxaana deegaanada ay maamulaan hadda ku sugan tiro yar oo shabaab ka tirsan iyadoo tiradaasi ay yihiin kuwa ilaalinaya halkaasi balse ka baqdin qaba in weeraro cidka ah lagu soo qaado maadaama diyaaradaha daroonka dowladda federaalk soomaaliya caalamku ay ka garabsiinayaan dagaaladan hadda waxaa ku xiga wejiyo kale oo al-shabaab la doonayo in looga sifeeyo deegaanno duleedka muqdisho ah waana markii ugu horraysay tan io markii dagaaladu ay bilowdeen oo qorshahan ay keento dawladda federaalka soomaaliya maadaama waddada isku xiriirsan muqdisho iyo jowhar ay xidhan tahay sidoo kale jowhar iyo afgooye aan le isku mari karin iyo deegaano kale oo al-shabaab ay dhabahaasi ku jiraan gudahaan saxabyaal halkaas ayaannu ku soo gabagabeynayaa baraamishuredkeenna tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono nabadgelyo